أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يشاء وما يعلمهم إلا قليل ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا صدق الله إلهي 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 نقدر نقول dadka markay quraanka maqlaan ay dhageystaan ku amal falay ilaahay naga dhigo waxaan inaan halkan u fadhinaa maanta een inaynu jaysad siino hadii ilaahay idmo insha Allah ta'ala maanta oo ay tahay taariikhdu 22ka bisha 9aad 2022ka inaynu jaysad siino ardaydi performance kooda ugu fiicnaa een xagga waxbarashada iyo sidoo kalena ardaydi ugu wanaagsanaa akhlaaqda marka halkan waxaan jaysad ku siin doonaa hadii ilaahay idmo insha Allah ta'ala
بقول يسديد أرضي بقول يسجال أرضي من سين دونا عن جايسات سين أنا ساكا دي لهيد ما شاء الله تعالى وحيسلب بلاد سين دونا إن شاء الله تعالى أسكرتينا وألقى بلاد هاي نو يلا عيدا كين سين دونا وحسوا كارن جايسات سين دونا أرضي يقو فينا عيار السنة كي هوري كوب كاسين كدون سين دونا بين الله وقوته وحالك كان دونا معلمين يمامل بين الله وقوته سعد هلا يقوسوا دوي إبراهيم شباب waxaan ugu horeysiinaynaa insha Allahu ta'ala kelmadda maamulaheena dugsiga maxamuud daahir tukale adila in ma fulay tafadal mashkura tartabaynu galay oo waxbarashaynu galay arday walba buugti agabki waa loo soo qaaday macalinkii baa u soo galay waxba la dhigtay imtixaan baa la iska qaaday ardaydu markaa waa kala qaybtantay qolo waa kuwaas oo in maanta abaal marinayno waalidkoogii bay ka farxiyeen macallinkoogii bay ka farxiyeen maamulkoogii bay ka farxiyeen iyaga ayaa mustaqbal ahaan maanta niyahaan dhisan waa inaad ogaato dadaalka iyo guush waa walaalo haddaad dadaasho waad guuleysanaysaa haddaad waqtigaagii habeyn oo aanad wax iska soo akhriyin oo aan nidaamkaagi aanad ilaashan dema guuleysanaysid ardayda hadda halka 108 arday haddaynu baadno waa yaraanayaan xataa nidaamka dugsiga inay waxun khilaafeen ardayga markaynu aragno arday lagu haysto timaha arday lagu haysto habsan arday lagu haysto cashar diyaarin la'aan asbaabahaas oo dhan waa waxyaabaha sababaya in waalidkaaga halkaa ku ooyo maalmo laakiin ardayga toosan waqtigiisa ilaashaday nidaamkiisa ilaashaday cashiradiisa akhristaa waa ka guuleysan u duceynayna maanta taasi waa tartankii sanadkii hore dhammaan waa la wada guuleystay waa la wanaagsan yahay waa haddana la dadaalay ardaydana waa wada maskax badan yihiin aad bayna u wanaagsan yihiin laakiin inta inaga maqan maanta waa guusha ardaydu maskax waa hayaan oo ilaahay aqli badan buu siiyey akhlaaq buu siiyey ardaydana ka maarina ogowna mid markaad aragto macallin kugu adag markaad aragto maamul kugu adag war waa dantaadu anagu ardayda waxba kama doonayno aad baan u faraxsanahay ardaygayga iyo ilmahaygu inuu darajo fiican keeno waa ka naxayaa haddaan arko isagoo dhacay marka waa inaad ogaato ardaydu waa laba qaar baa markaad aragteed wax ku adkayso hoos madaxa kuugu dhiga walaal garanaya inaad dantiisa toosinayso qaarna waa kuwaas aanan garanin ardayow fursadda hadda iniga hor taalla imtixaankeenni kalena sabtidu bilaabmi doonaa maanta haddaad weyday beriyana kaa waay ardayga saaqidkana de calaamadiisa waan kuu sheegay waa ardaygaa dagaalamaya waa ardaygaa timihiisi ku mashquulay waa ardaygaa dariiskii ka imanaya waa ardaygaa bannaanka socda way inagu yaryihiin intay naga hadha markaa waa calaamadaha markaa keena in imtixaanku hoos u dhaco haddaad doonaysa inaad guulaysato guushu waxay kaaga baahan tahay dadaal ixtiraam macallimintaada ixtiraam maamulkaaga ixtiraam waalidkaaga ixtiraam waxa kaloo mar walba iyaguna guusha ay walaalayihiin inuu qofku toosnaado qofka cibaado ahaan toosan waxa weeye waxba la isku yoomnaayo weli maad aragtay sheekh fuaad halkaa ku haysana miyaad aragtay qaariga saddexdaa arday hadda qur-aanka inii akhriya oo halkaa ku haysana miyaad aragtay insaanku hadduu toosan yahay oo xidhiirkiisa iyo xidhiirka ilaahay uu ku xidhan yahay daadu isku iman maayaan ardayga habsaamay waa ku salaada marka hore uu yar gooyey weeyaan hadduu tukadeena jamci buna la tukan mogta marka halka koobaad aan iska dhisaynaa waa cibaadaadka inaan ilaahay ku xiranno taasa ina baraysa inaan waalidkeena ixtiraamno maamulkeena ixtiraamno dee nidaamkeena aan ixtiraamno waxna akhrino waxaan ii rajaynayaa guul waana guulaysanna insha allahu tacaala waalidkeena inu ka farxinaynaa war dadaalka waalidkeena inaan ku ciyaarin ka maamulkeya inaan ku ciyaarin ka macallinkeya inaan ku ciyaarin sida caadada iyo dhaqanka inoo ahayd badankeena waa inaan ku dadaalo imtixaankeenni waa sabti marka waxaan ilaahay dadaala sidoo kale waxaan u taaniyaday inay ardayda ku guuleysatay jawaaista aan ugu yeeri doono aan halka keeni doono waqtiga iska kooban iyo inagoo marar badan hadli doono insha allahu tacaala aan galaasadan inagu soo mari doono oo waxyaaba badan ka wareysan doono kulay taasaan ku soo koobilo wasalaamu calaykum waraxmatullahi maamuluhu aad buu u mahadsan yahay wayna dardaaray tusaalayaal nool waa layna siiyeyo tusaalayaasha nool waxaa kuugu filan ardaydaasi markii ay dadaaleen darajadoodii ay wanaagsanaatay mar haddii la yaacana ragga dee ninka sida wanaagsan u ordaa uunbaa guulaysta way iska kooban tahay barnaamijku idaacadeedda aada kulushaa awgeed waxaan codsanayaa in qof walba saddex meril baan siinayaa
سدح دامر إن شاء الله إنه هذا كوكسو كوبو هدي له إن شاء الله تعالى سان وقت بدن إنه قدين إن وحنقول لك سين دونا هدي له إن شاء الله تعالى إن كلمة دا إن كرمير كدكسي إن شاء الله تعالى أو كهذا دونا هدي له إن شاء الله تعالى إن بروفيسور محمد علهاية هدي له إن شاء الله تعالى فليتفضل مشكورا وحن الله waxaan bas idin sheegi lahaa in yara kooban waxa ka fiican baa la dhahdaa hadalka tusaalaha nin loodan jiray asmaci wa soo koobayaa waa hadalka asmaci ayaa suxtaga jiray waxbarasho uu baran jiray aad buu u faqir ahaa waxa uu hadii jeer isku day jiray inuu wax bartay isagoo durufta ay ku adag tahay wuxuu agmari jiray nin baqala baqalku waxa weeye ninkan iibsha een xabuubka iyo xawaashka iyo waxa iibsha markaas uu odhan jiray ninkaasi mar alla marku soo maray isagoo bugaanta sita ayuu ku yiraahda bugaantaadani habad ama habad xabuuba ma siisanayo ee bugaantaadan meelaha isaga tuur waxa la waxay ku faa'iideen ma jirtay ninkii siduu socday buu markii dambe isaguna uu u dadaalayay faqiirna uu ahaa ayuu markii dambe 10 sano kadib waxa aduu markii dambe wuxuu noqday nin een amiirul mu'miniinkii markaa waqtiga joogay inuu noqdo ciyaalkii u dhal ay dhal u dhalay een oo macallin uu noqdo qisadu way dheerad waa soo koobaya kolkii dambe waxa la arkay kolku soo dhameeyo ardaydi wax soo baray ayaa waxa la yiri maxaa doonaysaa amerika baa ku yiri maxaa doonaysaa asmaci iyo maxaa doonaysaa inaan ku siiyo ninkan luqaddu aad ugu fiicnaa ciyaalku amerika dhaleen luqaddu uu si fiican uga dhisay iyo adabtii iyo wixii dhanba uu ka dhisay markaas uu yiri waxaan doonayaa oo kaliya ta marka aan noqonayo magaaladeedi ku noqonayo inaad ii sameeyso yaani dad maartay ama mowkib ama sidii maartay daacid raacda oo mas'uuliyiin aho isii dhaweeyso oo igeysa magaaladeedii ii maartay ii samee waa la raaciyay markii uu soo galayay waxa ka hor yimiday waaligii magaalada ka hor yimid kolkaas isagoo wafdiya la keenay meeshii waa la soo dhaweeyay waxa welibana waxa uu yimanayay maalin kastaba maalin waxa uu yimanayay ganacsatada maalin waxa uu yimanayay dadka culimada ah maalin waxa soo ziyaarinay waxaas oo dhan ba soo ziyaarinay waxa ka mid ahaa dadkii soo ziyaartay maalintii ganacsatada odaygii ninkii markii hore ku odhan jiray cilmigaagani wax alla wax la siisanayaa ma jirto marka wuxuu arkay odaygii oo oday gaboobay ah oo maartay aad duruuftiisuna adag tahay muuqaalkiisu aad maartay marka ninkii uu halkii ka dhex arkay marka yacni waxa weeyaan waxaan u jeedaa cilmigu hadii jeer qofkiisa sharaf buu yeelaa waqtiguna waxa weeyaan hadduu iskuro ugu dambeynta waxa weeyaan adiga ayaa noqonaya qofka guuleysta marka insha allah taala alilmu fatacallamu falcilmu miftaaxu lculaa cilmiga barta cilmi waa miftaaxa wax kasta muxuu ahaa miftaaxa wax kastaba kuu furaya weeyaan lam yubqi baaban lisacaadati muqlaqa باب كاف الباب كاحد أن يمجره وعن فيلا وقت قلي نوقف توان دمي جزاكم الله خيرا إن شاء الله تعالى هم بلي يعني الله السلام عليكم ورحمة الله ليدي كور قابن وركيد نقابن كل يمرك هل كن شوكتان عدة إذا الله هذا شاو حي ذيك الله هذا شاو وحا هل كنو تمادان وقت قال لكي صدح وقيم سماء مد لقي مد لقوشرو يمد سوسع كل لقي مادا يساقو تقبأ labada xoogga la saaraa laakiin waa ka soo socdiye ka lagu jiro ka lagu jiraana wuxuu sargooyaa ka soo socda sida la noqon doono Allahuna xaristaa xashaada nafqalo xashaada naxmud xasan gabay walaha waxa ku jiray saban tagay mid weli soo socdiye saaka waxa jooga saddexda waqta xaaladuun laga sifeeya saayiraadna mara wixii saatifee subax ku dhaafa waxa saadan beetiye barina waa su'aal maqan waxay talada ku suuban tahay subax joogtaay tolow ma sidaa falo ma jira waxay sameysay macnaa muhiimadda waxa weeye marka arday tihiin aqoonta baranaysaan waa mid aad jahliga kaga baxaysaan iyo mid aad timaadada wixii la noqon lahaa waddada ugu xaadisan
marka la tartamo dadka qaarna xagga hore maraan qaarna way dambeeyaan. Gabadh tartankii orodada ee dunida ugu dambeysay ayaa wariye weydiiyey tartankii la galay, waad ugu dambeysay ee dareenkaaga ka war. Waxay tiri, aad baan ugu faraxsanahay inaan adduunka oo dhan eryaday. Macnaha waxay muujinaysaa mayniya jabin, noloshaa iskale kacaa kufka. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa in la kufaa ceeb maaha, eh in la sii fadhiyaa ceeba. Jec baa ahayd rag waa kii kufa ee kaca kabma ee kaalintii galabaalay. Haddaad mar hoosayso ama sanad dugsiyad hoosayso, noloshii inaad ka wada baxday maaha, laakiin waa inaad heshay jaanis aad dib isugu sixi karto oo wixii kaa khaldanaa ku toosin karto. Mahmaha baa tidhaahdaa naftaadu 20 jirka halkay jeclaatay haddaad fadhiisiso, 20 jirka meel aanad jeclayn bay ku fadhiisisaa. 60 jirka 20 jirka meeshay naftaadu jeclaatay 20 jirka haddaad fadhiisiso, 60 jirka meel aanad jeclayn bay ku fadhiisisaa. Oo macnaheedu yahay 20 jirku waa xilliga wax la baran karo, la shaqayn karo, la ordi karo, nolosha timaadada loo sii weel culan karo. Ninankiisii la dardaarmayey baa ku yidhi, inaan ka egiyo qadhaadh walba dhadhamiyeyo, baahi bini aadan loo baahdo wax ka qadhaadh ma dhadhamin buu. Macnaheedu waxa weeye, waxaan laydinku dadaalayay ee salaada hore laydin soo diraya ee bugaagta laydinku gadaya ee bisha qaaliga laydinka bixinaya ee baska laydin soo saaraya ee nolosha lagugu jaraynaya, waa noqo qof isku filan oo keligii isbixiya. Laakiin inaad cid kale ku sii tiirsanaato ma, waxba hadalku uu iska tarmaayo ku sii tiigaali maaye. Ardayda kaalmaha hore gashayna hambalyeeye ducaanu dirayna, kuwa kalena waa u ducaynaynaa, laakiin inay iyaguna dhabaha qabsadaan. Nin baa inankiisii ku dhibatay baa la yidhi, dabadeetana markaasuu niyadda dee odaygii inankii ka karaahiyeystay muddo kadib uu inay ku yima, wuxuu ku yidhi, aabo ii duci. Wuxuu ku yidhi, kuu ducayn maayo igamaad galabsan, kuna habaari maayo igama go'did buu yidhi. Macnaheeda waxa weeye, waxaan kusoo gabagabaynayaa, duqsigana waa taqaanaa, shinnidana waa taqaanaa, sooma labadaa noole aad baa u taqaanaan. Dee hadday labaduba inala joogaan, nin baa wuxuu tusaaleynayay shinniduna malabay dhaqataayo ay dhigataayo, iyadaaba marti loo noqdaa, dadku marti ay Ilaahay karaamiyey. Duqsigan oo kolba shaah iyo fuud kulul oo qofur yaal buu ku nafbaxaa. Deedna gabay uu tiriyo waxaa ku jiray weliba shinnida ayaan odhan dhuunyaalaha bahalka la yidhaahayo ka tamar yarba shinnida. Deedna isagoo dhuunyaalana la hadlaya duqsigana hoga tusaaleyna, yuu yidhi, dhuunyaala malabuu dhaqaa dhira ka dhoobaaye, adiguna duqso xoolo dhaqaha dhaka buuraane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Profesor Axmed Yaasiin Dool, runtii waanu inala taliyey, waanu inoo duceeyey, labadiiba wuu isu keen raacayay macalinku, aad buu mahadsan yahay. Laakiin marka talo la bixiyo inta guulaysataa waxa weeye inta taladaasi shaqo u bedesha. Maalin walba kelmad wanaagsan baad maqashaa, laakiin kelmaddaa wanaagsan waana shaqo u bedesha si aad u guulaysato. بسم الله الرحمن الرحيم وحين على الدول أقل دونا إن إني نو يرنو أرضي دي كالمها قلي إن وحن ما كرفون كورة جن دونا إن شاء الله تعالى مدح أرمها أرضي دي امتحانات كا إنجينير حمسة خضر علي أي إن شاء الله تعالى عن ما كرفون كورة جن دونا سي أرضي داسي إن مد مدي ونو يرنو أو إنه هل كان وحي إنه قط لك قلي إنه كيف قدوسينه maamulka iskuulka macallimiinta ardayda sharafta badan shaqaale weynaha dhammaan waxaan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa u sheegay maamul cabdisalaan, waxaynu iska geli doonaa yeedhintii ardaydii kaalmaha galay. Waxaynu horeysiinaynaa 10 arday ee iskuulka oo dhan ugu sarreeyey. Fasaladii hore aad ahaan jirteen weeye fasaladaad kaalmaha ku gasheen aynu yeedhinaynaa. Haddaad iminka form 2 tahay, form 1-kaagii weeye, haddaad 3 tahayna 2-gaagii, haddaad 4 tahayna 3-gaagii weeye. Waxaa kaloo iyagana markaynu kaalmaha yeedhino, ardayda tobtanka markaynu yeedhino, halkaasay imanayaan, xaggaasay fadhiisanayaan, jaayisadahooda la siinaya waa fadhiyayaan,
kadib waxaan yeerin doonaa ardaydii kaalmaha galay saddexdii arday ugu sareeyay fasal kasta iyaguna way soo kici doonaan fadhiisan doonaan insha Allah waxaan ku xajin doonaa marka ardaydii iyaguna kaalinta akhlaaqda galay fasal kasta iyaguna way soo fadhiisan doonaan insha Allah marka fasaladan yeerin waa fasaladii hore aan iskuul koodan waxa ugu sareeyay ma insha Allah baad ku oranaysan ma insha Allah waxa ugu sareeyay fasalkii hore loo oran jiray 1D arday ka socda waa Saad Saxardiin Maxamed Daahir محمود طاهر سعد الله ما شاء الله ده ما شاء الله ده سعد واحد اللي جربي كنت بعده اللي جربي سجال بقول إيه شن إيه تضبات أيو كان سعد ما شاء الله و 97.5% قال أنت اللي بعد وفصل كيف هرا لورن تري 2E وارد عبد الرحمن أحمد علي عرته ما شاء الله ده يسجن عبد الرحمن سوكع سجال بقول كوب إيه تضبات kaalinta saddexaad waa fasalkii hore loo oran jiray 1F waa maxamuud maxamed xasan cali ma sha Allah isagana dhaha 9986 ayuu keenay kaalinta afraad waa fasalkii hore loo oran jiray 1G waa abdi qani waa abdi kariin faarax axmed maxamed isla ma sha Allah dhaha kaalinta shanaad waa fasalkii 3A waa khalid faarax abdullahi abdi waa 95.8% ama 988 kaalinta lixaad waa fasalkii hore loo oran jiray 2B waa cabdiqani maxamed aadan xirsi wuxuu keenay isaguna 95.2% kaalinta lixaad waxaa kaloo galay isaguna fasalkii hore loo oran jiray 2E cabdiraxmaan cabdillaahi yuusuf isaguna wuxuu keenay 95.2% kaalinta toddobaad waa fasalkii hore loo oran jiray 2E fasalka 2E isaga ugu badan maasha allah saddex kaalmood buu ku leeyahay tobtanka fasalka sacabka loo tumo kaalinta toddobaad waa shire liibaan maaweel shire shire wuxuu keenay isaguna 900.10 ayuu keenay maasha allah dhaha kaalinta sideedaad waa fasalkii hore loo oran jiray 1A waa cabdicasiis xasan maxamed jaamac wuxuu keenay 95% kaalinta sagaalaad waxa weeye fasalkii hore loo oran jiray 3E waxa weeye guleed cabdiqaadir maxamed bakri maasha allah dhaha 907 ayuu keenay 94.7% kaalinta toddobaad waxaa wada galay labada arday ee ka kala socda fasalka 2C iyo 3D waxay ka magacyadoodu waxa weeye Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar Sheekh iyo Cabdi Xaliim Cabdiraxmaan Maxamed ma sha Allah dhaha labada ardayna soo kacaan mid waliba wuxuu keenay 906 waxaan yeelin doonaa waan dadajinaya ardayda saddexda kaalmood fasal kasta iyagoo waan dadajinaya soo kacaan magacyadan yeelinaya insha Allah fasalkii 1A kaalinta koobaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Jaamac labaad axmed daahir ibraahim warfaa saddexaad maxamed ismaaciil maxamed xasan kaalinta akhlaaqda axmed daahir ibraahim fasalkii hore loo oran jiray 1B kaalinta koobaad waxa weeye waliid bashiir maxamed cali labaad cabdicasiis yaasiin cali cumar saddexaad amiin yuusuf ismaaciil siciid kaalinta akhlaaqda mahdi cabdiraxmaan mahdi fasalkii hore loo oran jiray 1C kaalinta koobaad maxamuud mawliid maxamuud labaad axmed saki cabdiraxmaan jaamac saddexaad xamse mustafa aadan kaalinta akhlaaqdana khadar weli yuusuf fasalkii hore loo oran jiray 1D kaalinta koobaad sacad saxardiin maxamuud daahir kaalinta labaad cabdifataax maxamed cabdilaahi kaalinta saddexaad maxamed ibraahim maxamed kaalinta akhlaaqda cabdilaahi maxamed jaamac waaye fasalkii hore loo oran jiray 1E kaalinta koobaad muscab cabdiraxmaan maxamed kaalinta labaad maxamed cabdiraxmaan yuusuf cumar kaalinta saddexaad cabdiraxmaan axmed cabdiraxmaan kaalinta akhlaaqda waxaa isgalay un oo labada jeer soo baqaadanaya cabdiraxmaan axmed cabdiraxmaan oo isaguna kaalinta akhlaaqda iyo kaalinta saddexaad labadaaba isaga galay maasha allah hambalyo fasalkii hore loo oran jiray 1F maxamed maxamuud maxamed xasan cali kaalinta koobaad kaalinta labaad cabdiraxmaan maxamed warsame kaalinta saddexaad maxamed jaamac maxamed axmed kaalinta akhlaaqdana mukhtaar xasan maxamed fasalkii hore loo oran jiray 1G kaalinta koobaad cabdikariim faarax axmed maxamed kaalinta labaad sakariya maxamed xasan cali kaalinta saddexaad yacquub cismaan ibraahim ciise kaalinta akhlaaqdana sakariye jibriil jaamac fasalkii hore loo oran jiray 1H
كالنت كوباد أبو بكر محمد موسى حدي كالنت اللباد عبد الشكور محمد عبد الله كالنت استحاد عرفات محمد إبراهيم أحمد كالنت أقلاقنا محمد عمر سياد فصل كورلو أورنجري وان آي كالنت كوباد خالد أحمد محمود يوسف كالنت اللباد رشيد حسن شغل عثمان كالنت استحاد جبريل محمد جبريل علي كالنت أقلاقنا رضوان علي سياد فصل كورلو أورنجري وان شيء عبد العزيز أحمد عبد الرحمن يوسف كانت اللباد أحمد سكي محمد إبراهيم كانت استحاد سياد مصطفى أحمد كانت أخلاق دا عبد الحكيم مختار محمد سكسي سياد أوسي جديبة أوسي نشايس دا سياد لما قدار اللباد شايس صوت بقاضنا واي فصل كورا الورنشي وانكا كانت كوباد عبد العزيز محمد حسين كانت اللباد علي محمد علي محمد كانت استحاد محمد نور داود كانت أخلاق دا حذيفة عبد الرحمن حسين فصل كي ورا اللي ورا نشري تو إيه كارنت كوباد أحمد عبد الرحمن محمود كارنت اللباد عبد غني آدم محمود كاهية كارنت الصدحال عبد الرحمن أحمد شردة يوسف كارنت أخلاق دنا خالد عبد غودن فصل كي ورا اللي ورا نشري تو بي كارنت كوباد عبد غني محمد آدم حرسي كارنت اللباد عبد الله عبد الرشيد موسى برة كارنت الصدحال حمسة عبد القادر شيخ عبدي حاج عبدي محمد كارنت أخلاق دنا خالد عبد الله أحمد فصل كورة لورنشي توسي كانت كورة عبد الرحمن شيخ بكر شيخ كانت اللباد عبد المجيد أحمد محمود كانت الصدحات سكرية محمد حسين كانت أخلاق ده محمد موليد محمود فصل كورة لورنشي تو بي عبد الرساق محمد عمر كانت كورة لباد شعيب محمد طاهر أحمد صدحات عبد الناصر محمد محمود أفراد إصلاش أفراد نوحة كانت أخلاق ده وحة قاتش شرايب محمد عرتي فصل كورة لورنشي 2E كانت كوباد عبد الرحمن أحمد علي عرته كانت اللباد عبد الرحمن عبد الله يوسف كانت الصدحات شرة ليبان ماويل شرة كانت أخلاق دنا وحق عبد الرحمن أحمد علي فصل كورة لورنشي 2F كانت كوباد محمد عبد الله محمد كانت اللباد عبد الله محمد علم النور كانت الصدحات عدنان ضيب عبد قرصة كانت أخلاق دنا عبد العزيز محمد أحمد هذا واحد تكني قال إيروري أي شران ورصح النادي ملها وين يقدون وين وده تشوفنا فصل كي هرا اللي ورد شري توشي كانت كوباد مصطفى عبد الله عبد محمد كانت اللباد محمد محمود موسى كانت الصدحال عبد القني عثمان إبراهيم محمد كانت أخلاق دنا عبد القني عثمان إبراهيم فصل كي هرا اللي ورد شري تو إتش كانت كوباد سهيب علي أحمد إبراهيم كانت اللباد سليمان عثمان ديرية قضح كانت استحاد صديق ناصر محمد علي كانت أخلاق يوسف إبراهيم أحمد فصل كورة لورن شي 3A كانت كوباد خالد فرح عبد الله عبدي كانت اللباد أنس عبد الناصر محمود حسين كانت استحاد عبد العزيز يوسف عبدي أو آدم كانت أخلاق دنا وحق لهم إسلام أنس عبد الناصر محمود أردك أسلبت شاي سود بلي فصل كورة لورنشي 3B كانت كوباد محي الدين عمر فارح كانت اللباد سلمان محمد شامع كانت استحاد سعيد شامع سعيد محمد كانت أخلاق دنا حسين أحمد حسين فصل كورة لورنشي 3C كانت كوباد عبد العزيز أحمد فارح ديرية كانت اللباد محمد عبد الرحمن محمود كانت استحاد أحمد محمد آدم كانت أخلاق دنا نجيب عمر عثمان فصل كورة لورنشي 3D كانت كوباد عبد الحليم عبد الرحمن محمد كانت اللباد عبد الرحمن مهدي عبد عبد الله كانت صدحات سهيب محمد ظاهر علي كانت أخلاق ذا محمد مصطفى عيسى فصل كورة لورن 3E كانت كوباد قوليد عبد القادر محمد بكري كانت اللباد محمد عمر محمود كانت صدحات عبد المجيد محمد أحمد سلطان كانت أخلاق ذا مبارك عبد الرحمن حسين عبد الرحمن مختار عبد الله. فصل بي ورمي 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 ورمي
galay Cabdicasiis Cabdillaahi Yuusuf Cabdi kaalinta labaad, Cabdikariin Xasan Maxamed Jaamac kaalinta saddexaad, Yaxye Farxaan Xirsi Cabdi kaalinta akhlaaqda, Cabdifataax Cali Odowaa. Ardaydu saasi ku dhan yihiin, maasha Allah baad odhanaysaan. Ardayda kalena waxaan kala jeednaa insha Allah inay kaalmaha hore uu arday waliba insha Allah halka uu taagan yahay kor uga kaco saabka loo tago. Ali iyo Xasan iyo Cabdifataax waxaan u yeedhanaa askarta ha soo dhawaadaan, jawaais baa la siinaya. Waxaan kalena yeedhanaa ardaygii iskuulka oo dhan ugu sarreeya sanadkii hore, student of the year, ardaygaasina ha yimaado Sacad Saxardiid Maxamuud Daahir. Sinaan noo soo dhawaada, Sacdirna soo dhawaada, soo dhawaada. Saabka loo tumo ciidamadeena qaaliga ee sharafta badan, Professor Cumar Faarax ayaa u gelinaya bilad sharaf, maadaama ay shaqo culus inoo hayaan. Idinkuna hadda ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf ayaa la idinkula doonaya inaad kula dhaqantaan ciidankeena insha Allah. Saabka u tumo soo dhawaada. Cabdifataax soo dhawo saaxiibta. Maasha Allah, maasha Allah. Tayeer iskuulka oo dhan xidigaasaynu yeedhaynaa, maasha Allah baad odhanaysaan, maasha Allah giijiya. Waxaan kale ku xujinaynaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, saddexda arday ugu sarreeya. Ardayga kaalinta koowaad waa Sacad Saxardiid Maxamed Daahir, fasalka hore loo jeeday 1D. Maasha Allah dha. Ardaygii labaad baan u yeedhaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Carte oo ka socda fasalka hore loo jeeday 2E, isagana maasha Allah dha. Cabdiraxmaan yaraa soo dhawaada, Allah ku karaameeyo. Waa dadaaleen nimankaasi, waa dadaaleen, maasha Allah. Sacad wuxuu keenay saan horey idinku sheegay 950 dhibcood buu imtixaanka gebigiisaba dhiba. Waayo waxaan u yeedhanaa isaguna ardaygii kaalinta saddexaad, isaguna galay Maxamuud Maxamed Xasan Cali oo fasalkii hore loo jeeday 1F ka socda. Maxamuudna soo dhawaado. Cabdiraxmaan wuxuu keenay 974 dhibcood bay isdheer yihiin. Maxamuudna wuxuu keenay 986, maasha Allah. Sacad yare ayaan hal kelmad siinaynaa insha Allah. Mikrofoonka aan u dhiibaya. Ilaahay baa mahadka leh, Ilaahay nicam badan inagu galladaystay, sababtoo ah maanta waxaa jira qaar badan oo inala da'a, laakiin fursadda aynu haysano aan haysan. Haddii aad dadaasho ood alla tala saarato, wax kasta ood gaadhi kartaa. San anigu isleeyahay dadaalka iyo alla tala saarashadiis way isku xidhan tahay. Marka waxaan idigu la talin lahaa, aan aadna idigula talin lahaa alla xidhiidhkiisa inaad adkaysaan, sababtoo ah waa ka wax kasta idii suurtagelin kara, wax kasta idii siin kara, xilli walbana ina arkaya inaan ka xishoono oo aynu alle xilli walba xidhiidhkiisa aad u adkeyno ayaan idigula talin lahaa. Marabaadkana aan dadaalka la nimaadno, sababtoo ah haddii aynaan dadaalka la iman waxba ma kala soconayaan. Intaasan kaga baxaya, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, Sacad wuu dhameeyey. Haddaan soo koobo hadalkiisa, waxaynu ka fahannay laba qodobo. Guusha iyo darajadaa wuxuu ku gaadhay waa dadaal, inuu casharadii ku dadaalay oo akhriyey iyo inuu Ilaahay tala saartay. Marka dadow guushuba hanuun, cibaadadana haleel, ogow kama soo hadhee. Habaarqabe ma hodmayo, habaaskana kama kaco, haleelana maballiso, hadhuub madhan buu sitaa. Heegada ninkaa tegay hayaan dheer buu maray, horeysa wuxuu tabcuu hasheedii maalaya. Dadow guushuba hanuun, cibaadadana haleel, ogow kama soo hadhee. Dardaarankeena waa kale. Professorka labaan isu raacinaynaa, biladna waanu siinaynaa maanta professorka. Makarafoonkana waa kusoo dhaweynaynaa. Maasha Allah. Laba kelmadood baan inoo lahaa. Kow midi waxa weeye, inankeenii Sacaade markii hadda ugu dambeysay wuxuuna yidhi taqwada Ilaahay, taa iyadu waxa weeye kama dhibcaha weeye. Ilaahay in laga baqo oo lagu xinaado, arday waan idinkula talinayaa.
waqtiguna waa nolosha oo dee waxa erada iga soo saaray sidii nuu baan ahashalay waa waqtiga waqtiga in laga faa'iideystana waa muhiim maxaa yeelay dee waa kii noo sheegayay macalinkeena axmed yaasiin wax bini aadam ka hor yimaada oo ka xun hebelo waxsi ma jiro waxa wax laynoo barayaana waa waxbarasho weeye waxa maanta waqtigeena lumiyey waa waxaa la yidhaha social mediaha waxaynu waqtigeena ku luminaa waa baalkaa xune ee la riixaya ee la wada ee aanu xataa iskuulka usoo qaadanay ardayda qaarkood laga kari laaye xiisadda dhexdeedii tay socoto ay wax daawanayaan waqtigeena aynu ilaashanno social mediaha aynu ka faa'iidaysanno double edged weapon baa la yidhahdaa waa silaax duu xaddayn wanaagna wuu ku jiraa xumaanna wuu ku jirtaa wixii wanaagana aynu ka faa'iidaysanno xumaantana aynu iska ilaalinno maxaa yeelay bini aadamku nafta ku jirtaa waxay jeceshahay xumaanta sidaa darteed rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam jannadu xufat iljannatu maxaa jannada lagu wareejiyay bilmakaarih waxaa la waxaad ka raheysanayso ayaa jannada ku wareegsan dee waa inaad markaa jeedhaa kuwa shahawaad baa ku wareegsan iyo xumaa iyo shahawaad baa ku wareegsan naartana waa waxa nafta jeceshahay kolkaa inaynu nafteennana dagaal la gallo iyo shaydaan waxbarashadana adkayno jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum guul baan idiin rajaynaynaa inta qaateena guul baanu rajaynaynaa adduunyo aakhiraba ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guulayaan rajaynaynaa dugsigeenu inuu noqdo mid khayr leh rajaynaynaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم قال هذا رحمة من ربي
فإذا جاء وعد ربي جعله دكا جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غضاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحصنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم.